أيه تعالى وبركاته أصحابتي ذا قيمها إيه قدرين تأيغم مدنو وحان إذنكو السلام يا سلام إسلام كميل كستو أكتشوكتان دافها إيه دعلا ذا أدون كبا سلام كبعدي سيدا عاد إنو أهما دام إنه بلشا مسلمة يدد مسلمين وحان إنو أغوف فريا آيه ذا قرآن كريم كا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين aayadaha quraanka kariimka ah kadib aayadahan idin akhriya waxa weeyaan waxay ku jiraan suuratu al-imran waxay aayadahaasi ku soo degeen qiso iyo waqca aad iyo aad taariikhi u ah wa qazwadi loo yaqaan qazwatu al-uhud hadaba ilaahay subxaanahu wa ta'aala muslimiintu markii ay jabeen maxaan dhahday dib ay ku dhacday ay riiqmeen ay kufeen ilaahay aayadahan buu soo dejiyay oo niyadda ugu dhisay muslimiinta waxaan soo qaatay hadaba qaswada uhud waxaan soo qaatay Soomaaliya maanta way kuftay way dhacday dhulka ayay taala mahmaah caalamiga ah tiro diblomaasiya siyaasadeed cadawgaaga cadawgiisu saaxiibka weeye maxaa waxa soo socda Itoobiyaan u dur xulaya Soomaaliya maanta way kuftay way dhacday Itoobiyaana kamay xishoonin waxay sameysay meed garaac bay sameysay iyadoo meed bay Soomaaliya si garaacday si burburisay si baabisay lixlaan wax loo yaqaan ay sameysay hadaba in qaswada uhud waxaan ugu tusaale qaadanaya markan la yeeyo qaswada uhud aan soo waqcada Soomaaliya sheekada Soomaaliya maanta ka jirta aan ugu soo qaadanaya waxa weeyaan in wa hazimo ku dhacday muslimiinta geeska Afrika muslimiinta ku nool Kenya muslimiinta ku nool Uganda muslimiinta ku nool Tanzania muslimiinta ku nool Ethiopia dhamaantood hal dawladda Islaamiga ay eegan jireen dawladdaasina waxay ahayd dawladda Soomaaliya dawladda Soomaaliya markii ay burburtay Ethiopia waxay dadkii u qaybisay saddex qaybood saddex cadaw ay leedahay Ethiopia oo inagu dhex jiray dadka Soomaalida ku dhex jiray warbalada qabso wariyaha oo ay ku dhaafin waa saddex cadaw mid waa siyaasiga dadka kala goynaya waa saddexda cad oo weey ku leedahay Soomaaliya Ethiopia ku sameysatay weeyaan dhexdeeda mid waa siyaasiga dadka kala goynaya midna waariya waxa weeye waa niman maxaan dhahdaayay dila hal doorka iyagoo qaab qabiileysan u dilaya ayaa u dilaan hal doorka Soomaalida iyo dadka ninka aqoonyahanka ah ninka dhaqtarka ah ninka siyaasiga ee dheer garadka aragtida dheer ninka saxafiga ninkasta oo soo jeedo dhigiisa wadaninimo iyo qiro iyo raganimo ay ku jirto way dilaan qayb saddexaad waxa weeyaan waa niman jawaasiisa waa niman basaasiina oo umada Soomaalida ku dhex jira waa niman jawaasiisa waa niman basaasa u soo basa ama Itoobiyaan ba xataa waxaan bedelka guray Soomaaliya dhex wareega iyo Itoobiyaanka kale socotada dhamaantood iyo dad Soomaaliya oo kale oo yacni koomba ay ku siiyaan wax waa saddexdaa qaybood dadka maanta umada Soomaaliyeed ay ka degi la'day haddaad doonayso Soomaaliya meesha laga haysto runta inaan tu sheegnaa fiican waa saddexdaa qaybood ilaa ma laga takhalusana Soomaaliya ma hagaagaysay waxaa jirta cadawgaagu markuu jabo oo lagu farxaa
نين لورن شري على دوح آذن حاجة سوغان سمارد وحكاية قانا نين لورن شري على دوح آذن أيا واحد عادي وحاس شبي سيد كي دراوش دين منكي ودي منظمة دي شفدي ودي حرق دي بحرين تدلك الصومالية كحرين سي إنجريسك كدي بواحد عادي مركي أي شبين باو حيوري دا دوفك أو محمد قبو وانكو دير سداي روح دوكو درنان شري واللوغو ديكتا وحر هاد دول هدوكو درنان شري واللوغو ديكتا بلداياي أما بلدايوي وداتكي واكاسي دا بايشداي وحو كود ديگانا يا نين كحرين يا ان محاين راه داي كحرين يا عدو ايو كحرل يا ايو نكسا اوغو ديگانا يا وانين عدو كحرين يا ويا haddaba gabayr baan soo qaadanayaa oo u tiriyay nin loodan jiray Ibrahim Gadle oo ka tirsanaan jiray jabhada dib u xoreynta dhulka Soomaaliyeed SNM gabaygas waaqaca Soomaaliya maanta aad iyo aad ayuu ugu haboon yahay gabaygas abwaanku markuu tirinayay wuxuu ugu tala galay qaarada Afrika ee madow ayuu ugu tala galay waxa uu dhahay Allah ayuu adduunyada markaa taagtay udubkeeda ama aad abuurtay khalqiga aadan iyo xawo maalintu ibliisku ku kufriyo diiday amarkaaga iminkii ayaanta maxaa balaa adeegaysa imisa ardaa fiican iyo aqal madoobaaday ubadkiisiteen iyo maxaa dumar agoonoobay imisa arwaax hooyatay oo gaal iyo islaam bale ahmedkii la doortiyo maxaa nabiye iljiifa oo bakr sidiiq iyo inuu caliba iljiifo inkastoon ogsoonahay inaan ahadba waareynin wadka eebba soo diro waxba aniga ii dheere ifka ruuxa jooga kul unbuu ku istareexaaye kul unbay anfaaciga macaan iliga saaraane اختيار كل اون بي هلان وميها كالأه آسيبا وحي ليه ان آرمي ايو حوغه انaga أوروبا سيدي أورتا نور هرته انaga إيتوبيا سيدي أورتا نور هرته واغي افتيمبا كومبانا لغا آسايه بالقبسو اوغاردي سيدي أريغا ويهاني ايغا عييانا هادو واريا داما انان كيغا وينانكا سوماليغا ايغا عييانا هادو داما انان كيغا وينانكا سوماليغا سومالي دان إلاهو محال لغا أبوراي إلاهو ألهومية محاد انتو وياشي Allah ayaa awood iyo maxad aalad ugu diiday umadaada eebo maxaa lagu kala eexday Ingiriis ragu laayay baan cidi ilaa weyne Ahmed Guray unuunkay jireen ehel ha waayeene Omarna waad wada ogay ogtiin uubtu qaday maxaan uga jeedaa waxa soo dhan hadabay imika waxaan uga jeedaa ayga ciyaana bal hadu dhaama inankeena maanta Soomaaliya xaaladeedu halkaas ayay maraysaa dadka walaalahay way isqabsadaan way istilaan laba walaalaba istilay qisa xaqiiqiga quraanka uu soo wariyay dadkani ma la diinta muslimaan baan iskana diinta ma baadno qisada iyo taariikhda maxaa loo qoraa wariya taariikhda iyo qisada waxaa loo qoraa oo loogu tala galay dadka bini aadamka ah inay ku cibra qaataan waxaa loogu tala galaa taariikhda oo loo qoraa in aanay dib u soo laalaabanin wixii hore u dhacay in dib looga taxadaro diinteena taariikh badan bay noo soo warinaysaa iyo qisooyin badan oo hore u dhacay kulligood inaynu ku cibra qaadanay ayaa laynoogu tala galay maxaa ilaahay subhanahu wa ta'ala waray suuratu al-ma'idah kulay watlu alayhim naba ibni adam id qarraba qurbanan fataqabbala min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu allahu min al-muttaqin ay sama aw kama qal ilaahay subhanahu wa ta'ala suuratu ma'idah wuxuu ku tilmaamay labadii al-ma'adam oo isqabsaday oo isku dilay maxaan ilaahay laba hablood qisada haddan siira faahfaahiyo waqti war hayaaye labada nabi aadam waxay carruurtii mataan u dhasheen nin walba inantii la socotaa loo guurinay kadib nin baa waxa la socotay inantii ba ka fool xumaatay kii kale qaabil yahay bil weyn kii kale ayuu ku qabsaday waxa uu dhahay inantan ayaan doonayn inaan guursado kadib nabi aadam markuu la saari karay wuxuu dhahay mid waliba qurbaan halay maado wax ilaahay loogu dhawaado weeyaan ama cunto noqon karaa ama mataac kale noqon karaa ama cabitaan noqon karaa qurbaanka wax kasto noqon karaa ilaahay loogu dhawaan karo kadib way soo qaadeen way la yimaadeen ilaahay subxaana wa ta'aala midkood ayuu aqbalay fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar midba ilaahay ka aqbalay yaani kaasa ilaahay ka aqbalay warinkiisu sax yahay wa lam yataqabbal min al-akhar kikra laga ma aqbalin waalkii ugu horeeyay ka bilaabantay cadaawada xaasidnimada maxaa dhahday hinaasa qof kale wixiis oo la damco in xoog lagu qaato waalkii ka soo bilaabantay weelnimadii ugu horeeyay ilmi nabi aadam ان الله سبحانه وتعالى قصده مخي نوغ سوورينيا وخي نوغ سوورينيا للعبره وللعظه نوغ سوورينيا ان انو كعبره قادنا وا انغا وانا يونو نقطو مخاني دهداي واخ كو قادشو لكن سيدر انغو سومااليدو امول بين امول ابو انسلان عربي مخيوري تمر كوبا حبلده فوشه وي حنا فوريرانه
بل إنه يحسوس درينهين حالك كلاموك حالك ومركو أور كهاشا يعني دونينو كاكعية دو مركو با حبلادا فوشا ويحانا فوريراني بل إنه يحسوس درينهين حالك كلاموك سو مالو دو أمد قبي قيد بوضا أفرتن بح وأمد وضا أمولويان war wixii hore inagu isku sameeyneen intii loo leeyay 77-kii waxa ka dambeeyay 1970-kii Itoobiya waxay awooday Soomaaliya in iyaga isku jeediso waxaan noqonay dad bilaa xusuusa waxaan noqonay dad sida dumarka iyo haweenka oo kala ah imika adduunka waxa laga sameeyay in xanuunka soo moogid waxa adduunka ugu daran waxa weyn hooyo markaa umulaysay weyn wax ka xanuun kulma jiro Hindiya waxa laga sameeyay baa la yiraahdaa si rag loo dareensiyo xanuunka dumarka umusha u maraan ayaa waxa la soo qaaday baal xasawa ninka markuu umulayo meel kamid oo tijaabo laga sameeyay ninku gabadhu markay umulayso ayaa ninka xiniyaha laga xidhaya xasawda kadib xasawda gacanta gabadha loo gelinayo isagoo ninka xiniyaha kaga xirantahay kadib gabadhu markasta ay xanuun dareento inta laga umulinayo way jiidaysaa si ninku xanuunka uu dareemo waa qayb kaliya talo lagu dareensin kara dhaqaatiirta dhahayn ninka xanuunka lagu dareensin kara taas waxaan jecelan lahaa ragga Soomaalida maanta in lagu sameeyo xiniyaha laga wada xidhataar si ay u ogaadaan qiimaha dalku u leeyahay wadaniyadu waxay leedahay war dadka carabta ay dalkooda way u dhintaan qadaafi ba laga saari kari way dalkiisa Liibiya maxaa laga saari kari way ciidiisa iyo dalkiisa ayuu jecel yahay wuxuu og yahay meel kale haduu togo inaan ciid u dhaamin maxaa adiga oo Soomaaliya dalkaaga maxaa dhahday aad u burburinaysaa qaar waxaan arkayle adduunka waxaan ugu necebnahay farmaajo iyo Soomaaliya ayaan ugu necebnahay maxaa ugu necebnahay qof muslim la ilaaha illallah muhammad rasuulullah ayaa leedahay waa necebahay dad munaafiqiina baynagu dhex jira waxaan ugu dhex jiray dad xun baynagu dhex jiray waxaan ugu dhex jiray dad warxumada shiil baynagu dhex jiray waxaan ugu dhex jiray daahir calasow midan waxa la doonayaa dawladan Soomaaliyeed ee shacabku doonayo maanta ee ay doorteen ida shacabu yawman arada alhayaa ninka gabyaagaha wa yastaarabtu kul alilinayn ida shacabu yawman arada alhayaa fala budda lilqadr an yastajiba wala budda lilqayd an yankasir ninka gabayga tirina yaru lixilabatan jirabuha markuu mala dhimanayay lixilabatan jirbuha abul qasim shaab balaa oran jiray dadkiisa muxuu uga tagay maalintu dhimanayay mala lixdan sano ka hor ayuu dhintay tunisna markan in dictator baa xukumeeyay laakiin gabayadiisii lixdan sano kadib iyo konton sano kadib ayay dadkii waxay u noqdeen halku dhib ida shacabu yahu min arada la yahaya waxa soo baxay ummada dhan carab oo leh shacabku haduu maalin maalmaha ka mid ah nolol doono falaa budda lil qadri an yastajib qadarku waxa laga maarmaan ah inuu ajiibo oo uu yeelo dhaha yaas u dhaado yaa uu yiraahdo waxaas dhan maxaa nagu socdaa shacabka Soomaaliyeed maanta nolol ayay doonayaan shacabka Soomaaliyeed maanta waxay doonayaan inay kasoo kabtaan wixii ku dhacay shacabka Soomaaliyeed waxay doonayaan inay boogahooda dib u dhayaan shacabka Soomaaliyeed waxay doonayaan madaxweynahooda inay isku ku duubnaadaan maxamed abdullahi farmaajo shacabka Soomaaliyeed waxa uu doonayaa Soomaaliya awoodeedii inay dib u soo noqoto waxa uu doonayaa Soomaaliyeed 77 ka horreysay uu shacabka Soomaaliyeed doonaya maxaa shacabka Soomaaliyeed loo adeegsanaya waxa loo adeegsanayaa niman loo yaqaano niman loo yaqaan daahir calasow iyo rag badan oo kale oo munaafiqiin oo nagu dhex jira oo la hiraab waxba lama siinin war waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay waari waxaas qalad weeyaan ninka soomaali war ciidadna taa talisaniyo maxaa kaa gala adiga adigu waxaa dowladda kula xisaabtami karta aynu xor noqono holan buu jooga macdal waxbaana kama baran qaarada yurub maxaa kaa gala qofkani qabiilku doonaa ahaado ninku doonaa magacaawa waxaad kula xisaabtamaysaa wixii aad ku dooratay maxaan ku dooranay farmaajo inuu dalka ammaanka soo celiyo inuu ciidamada mushaharka u qoro inuu kabal dambayn soo celiyo inuu dalka dowladda u ekaado wixii hadeenu ka weyno anigaga idin la hadlay ninka ugu horeeya farmaajo mucaarada yabaana laakiin qofka waxaa la siiyaa cumri iyo waxaa la siiyaa shaans sidii ilaahay subxaanahu wa ta'aala quraankiisa ugu sheegay ba gaalada marka qiyaamaha ay cudurdaar raadinayaan maxay cudurdaar ku raadinayaan waqtiga cudurdaar ku raadinayaan waqtigu muhiim yahay saaku garo yaani qofka binaadamku waqtiga inaad siiso weyn farmaajo boqol cushu ku mujrim madaxtooyada markuu daahir calasow iyo munaafiqiinta kale iyo dhalinyarada kale oo dhan ay soo caayaan maxaan waxaas oo dhan uga socdaa waxa weeyaan qofka bini'aadamka waqti inaad siiso ilaahay muxuu ku leeyahay gaalada marka la yidhaahdo ay yidhaahdaan ilaahow naarta naga saar waqti nimaan haysan wuxuu odhanay awalam nucamirkum hormaanan waqti idin siin oonan cimri idin samaynin awalam nucamirkum maa yatadakaru fii man tadakar wajaakum nadiir waana idin min cidi digtaa weliba ma adduunyadan yar maanta lixdan sanad nolonaysa dad ugu badnaata dad ugu badnaata waxa nolonaysa 70 sano maxaad waxaan cuqdada ugu dhimanaysaa maxaad cuqdada ugu seexanaysaa maxaad reer hebel isaga eegaysaa ki ku xigaa waxa weeyaan wareya waa Soomaali 1977-kii Soomaaliyeed ay naqaanay inay soo laabato maanta weeyaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta wuxuu doonayaa ash-shacabu Soomaali yuriidu isqaata Ethiopia wa amlaaha shacabka Soomaaliya wuxuu doonayaa inuu dumiyo oo rido maxaan dhahday nimanka u shaqeeya Ethiopia
maxaan dhahay caada qaatayasha shacabka Soomaaliyeed wuxuu doonayaa dawladdiisa dib u taago shacabka Soomaaliyeed wuxuu doonayaa dilaamiyadiisa inuu dhisto shacabka Soomaaliyeed wuxuu doonayaa isbitaalada inuu dhiso shacabka Soomaaliyeed wuxuu doonayaa inay free dawladda ugu shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed ma wiiqi karaan doonistooda iyo iraadadooda iyo caasimadooda Jarmalku waxay ku mahmaahan wo eine villa ist ist auch ein weg meesha ay ka jirto caasimo waxa aad jirta he wada ayaa timada wa maamaha Jarmalweyn laakiin hadii meesha aanu xujir maxay imanaya Jarmalku markana waxa ay ku mahmaahan for next come to next waxba yahay waxba kama yimaadaan beeradan waxba yahay waxba kama yimaadaan ay ku mahmaahan jabul for next come to next waxa sadan waxaan uga socdaa for eine villa ist ist auch ein weg meesha ay ka jirto caasimo waxa ka jirta wado dariiq caasimadeenu wala tahinu aydan idinku furfurtay maxaan aydan idinku furfurinaya waxaan doonayaa aydan macnahood inoo dhuxdan wala tahinu hatilcina wa hadhaifina wala tahzanu fala wala tahinu wala tahzanu uhamrugonina wa antum la'alun wa sarayna isan idinku ilaahay quraanka niyad ugu dhisay qaswatu uhud muslimiinta markay jabeen ilaahay wuu awooday inay maxamed inaan dhoosha laga jabinin oo sidii badar u malaa'ikta u soo dajiyo laakiin laa subhanahu wa ta'ala maxuu doonayaa إن أي مسلمين تدنبه وحان أي كل عبرة قاتان ولا تنازعوا بهذا الله مركز لكل سوك الشاكين يا قرآن قزوه ذا فتفشلوا وتذهب ريحكم ورئيس خلافنا ويسقب قبسنين ودينا يتمرتين أي تقسد قبستان معركة ذا أحد مئهن معركة قرد سيفتا يوارمه الله يسك أصلي واحد معركة اللي قد قال لما يدميرك يإرادة ذا يفي الله يعزيمة اللي قد قال لما يأيهد محانو حصل أنه قصح ذا ماشا هذا العزيمة كويسة يقعان waxaa tahay qof jira waxaa tahay qof nool wali waxaa tahay qof dib u kici kara qofka bin aadamka ceeb ma aha inuu dhaco laakiin waxaa ceeb ah meesha ku dhacay inuu sii fadhiyo ka kici kar waayo ayaa ceeb ah waqtiga maanta waqtigu waa inagu celiiri waqtigu waa inagu celiiri waqtiga waynayn waqti ma haysanayno waa inuu waqtiga la tartanaa waa inuu dadku shacabka iyo dawladda ay si taageeraan oo ay isgarab taagaan waa in ka diidan dawladda inuu taageero lagu raadaa waariya dawladda waxba ka sheegin afkaaga oo qura ka hayso hadii aan taageereynin aan waxba ku dareynin waxba aanad ku caawinaynin waxaan idinka doonayaa buug baan soo wadaa imkan insha Allahu ta'ala leedahay helinada guusha iyo baraha iyo soo bixi doona insha Allahu ta'ala waan kaga hadlayaa qaabka loo guuleysto buuggaasna ku arki doontaan laakiin waxaan idin leeyahay wala tahinu warajilcina oo wala tahzanu bilahi quraan kulay wa antum la'alun idinka sarreynaya laba qof wariya hadii istilaan qisan ku soo raraya laba qof hadii istilaan oo iimaanka iyo taqwadu ay ka maqan tahay awoodu mar walba raacaysa ninka ka awooda badan laakiin haddii ilaahay subxaanahu wa ta'aala aad taageersan tahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala haddii ku tiirsan tahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala taqwadiisa dadsiita walibaasu taqwa hugaagu yahay taqwa ilaahay adigu ku heelinaya laakiin haddii taqwada ka tagto oo diintaada diido oo aad reer hebel weeyaan oo aad tirada dawlad baan goosanaya oo aad wixii ilaahay uu diiday adigu aad xalaalayso waxay raacaysaa libtu ninka xoogga badan Itoobiya kula dagaalamayna anagu kaarayaal kula dagaalamayna diyaaradana kula dagaalamayna waxaanu kula dagaalamayna awood iyo caasimo ayaanu kula dagaalamayna nin baa waxa dhacday waa maqashay qisadii dhacday ninkii shaydaanka intuu soo maray geedka ka goyn jiray oran jiray waan goynaya ee shaydaanku dhowr subax uu geliyay barkinta hoosteeda uu u geliyay lacagta laba subax markuu yimi maalinta kuwa shaydaanka is qabsaday inuu shaydaankiibu lagday kasa shaydaankiiba wuxuu rumay maanta jooga goynina shaydaankiibu ku xoogaynaaday maalin labaadii maxaa dhacday shaydaankii barkinta uu galiyay lacag buu hoos galiyay lacagti markuu waayay ninkii maalinta labaad buu ka jaray ayaa ninkii safety soo qaaday wuxuu dhashay geedkan ay caabudan dadku ee dadka gaalaysiinaya waan jaraya guntan ka jaraya buu ninkii shaydaankiiba ka hor imid ma jiray sidii anaga tag way isgalan isaga iyo shaydaanku waa nin caabida weeyaan shaydaankiiba lagday kasaninkii wuxuu dhuxul nin kaalay markii hore aniga ku lagday imi maxaad igu lagday kasu waxaan kugu lagday taqwadi baad siibtay taqwadi iyo azimadi iyo diinti ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo dadka ku sharfay waxa ilaahay kugu sharfay qofka haddu bilaa diin yahay waa qof bilaa ruux ah waa jasad khaali oo qolof ah oo soconaya waxaan sidan waxaan uga dan leeyahay azimada hayaraysanin azimadu numero bahankiin hasareeyo waxaan idin ku soo koobayaa insha Allahu ta'ala Britole halay college ku xumaan aadaya marka waxaan idin kaga tagayaa dhamaan salaamu alaykum waxaan idin leeyahay dardaarankii u dambeeyay waxa weeye dawladda farmaajo la istabtaago that is unsere oder latest hoffnung waxa weeyaan waa hoffnungkeena ugu dambeeyay
ورچدين ugu dambeysay yeynu shaaniska iyo shaansiga yeynu beerdareynin aynu dawladdeena taageerno in isgarab taagno farmaajo xub ka magelin siyaad baraysku qolaha haadaan laakiin wani Soomaaliya wani dunida dalkiisana wuxu qabto wuna tusay Umar ibn Khattab muhuri nahnu nahkum bil dhawahir wallahi yatawalla as-sarair annagu dadku waxaan ku xukunaa dhawahirta iyo waxa ka muuqda ilaahayna waxa uu aanu deynaa wixii qarsan inaga farmaajo xub iniga magelin waxa uu qarsan waxa uu muqdabaan ku xukumeyna oo ah inuu doonayo dalkan inuu horumar gaarsiiyo insha Allah ta'ala daar calasow xidhigaysanina waa beenaale waa kadhaab ashir weyn wa musaylamatu al-kadhaab daahir calasow magciisa maanta waxa la yiraahdaa wixii ka dambeeya musaylamatu al-kadhaab bal inaa daahir calasow wa ninki musaylamatu al-kadhaab laha alam tara quraan alam taru dunina anta alam tara kayfa ala rabbuka bi ashabi al-fil ayu dunina quraanka dhigo bedelo waxaya ka warwa shaytaan wuxuu wada alam tara kayfa faala rabbuka bil hubla alam tara kayfa faala rabbuka bil hubla quraanka ku ciyaaraya wa daahir calasow wakala wa kadhaab weyn ma hada ragsidu ilaahay gabadha uur kale ku sameeyay bukulay qadana quraanka ina xado marka lana wuxuu leeyso ina aatayn xadaya musaylamatu al-kadhaab inna aataynaka at-tufah fasalli li rabbika wartah waxaanu ku siinay anagu tufah fasalli li rabbika rabbiga utuko wartah iska raaxayso waxa si madiinba wa beenaal wa kadhaab wa musaylamatu al-kadhaab daahir calasow wa musaylamatu al-kadhaab ka soomaalida weeyey warka uu soo qorayo anigu waan xa wallahi bila aniga waxyaabaha imi ku waxyaabaha qaar iga reeba waxa weeyaan ma taqaana waxyaabaha qaar wallahi waxaan doonaa samayn kara waxyaabaha nolosha jecel waxa kamid DJ inaan noqdo waan jecel DJ inaan noqdo waan jecelahay waliba muusika aad baan jecelahay laakiin maxaa iga reeba ma taqaana waxaas diintayda ayaa iga reebta waan baqa waxaan salaad maanta 20 jir baa tan caraalo ka waran 20 sano kadib ma fursad kan dib baad gabowdi waxaan u dhannaa maanta maad ka samaysay warqadaad iyo safaxaadkaaga lagu qoray xaqeed aad idinta daahir calasow waan ka naxaa wallahi waxyaabuhu soo qoray anigu isaga ayaan naxaa isaga naftiisa ayaan cadaabta uga baqaya daahir calasow iyo dadkii la jira ee Soomaaliya kala dilay munaafiqiinta Itoobiyaanka u shaqeeya hadhagaysanina Soomaaliya waa mid Soomaaliya guul Soomaaliya ha noolaato ha waarto cadawgeeduna cagta hoosteeda weeye waxaan rajaynayaa fiidiyogan inaad gaarsiisan dhammaan ummadda Soomaaliyeed si ay wax ugu qaataan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh